tan iyo markii uu bilowday howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u adkeeyay amniga xad-dhuleedka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan. ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay shir degdeg ah ka yeesheen sidii loo xaqiijin lahaa amniga xad-dhuleedka ay la leeyihiin gobolka Hiiraan, maadaama gobolkaas uu ka socdo dagaalo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ah iyo ciidamada Al-Shabaab. saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu waxayna u xaqiijiyeen in ay si weyn u adkeeyeen amniga iyagoo ka xabsi qaba in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida tii ka dhacday gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida xadka ay wadaagaan. qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad deegaanku waxay xaqiijiyeen in iskaashi amni iyo mid dhaqaaleba ay la leeyihiin maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana isdhaafsadaan xogaha la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonaya inay ka tallaabaan gobolka Hiiraan una tallaabaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidanka sida gaarka u tababaran oo warbaahinta la hadlay, waxay sheegeen inay si weyn u adkeeyeen amniga iyagoo sheegay inay il gaara ku hayaan waxa ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. waxaan xuduudda leenahay dhanka Soomaaliya, si fiican baan uga shaqaynaa bulshada, ciidanka way isku xidhan yihiin. marka bulshada aad bay u fiican tahay, shacabka iyo bulshada aad bay isku xidhan yihiin. xagga xuduudda qolaan leenahay aad iyo aad baan isku xidhannahay. la masaale maanta kale dad gacanku dhiglo xagga Soomaaliya wax ka soo geystay yaan maantadan ku dhajinay. marka aad iyo aad baan isku xidhannahay. waddanku waa caadi, waa nabadgelyo. ururka Al-Shabaab, Al-Shabaabta waa la dagaalanaa, shacab iyo ciidan ba gacantaan seesanaa, shacab iyo ciidan ba gacantaan seesanaa. meel alla meesha garaan seelkooda, qudhunkooda dabadan haysanaa. hadda kadibna saan usii shaqaynay, si kastana ma shaqaynaynaa xagga nabadgelyo xadka xadku loo kala horta. waxaana laba dowlad isku xiga, labadana kii annaga xaggaanaga wax isma gacan ku dhiila. waddanka aan joogno si yar qabiil qabiil ahaana iyo dadku wax isugu sameeyaa. markaas saa qabiilku wax isugu sameeyo, ruuxii xaggaa naga gala iyaga noo soo qabta, ruuxii xaggaa naga soo galana annaga u qabanna. markaasaasaan taa uga shaqaynaa, toos bayaan labada ciid way isku xidhan yihiin. marka waxa weeyaan bulshadan iyo waddankan aan ka howlgalo, waxaan ahay regimentiga, waxaan ahay brigaidka saddexaad, regimentigiisa saddexaad. waxaan ka howlgalaa aaggan xuduudka ee ballaaran. waxa weeyaan xuduuddaas ballaaran si fiican baan waxa weeyaan bulshada degan iyo ta waxa weeyaan xuduudku naga dhexeeyaba si aada u wanaagsan baan u wada howlgalaa. waxaba yaraatee wixii caqabadee yimaada si iskaashiya ayaan waxa weeyaan ayaanu hawshanada u qabanaa, si iskaashiya ayaan waxa weeyaan oo wanaagsan baan hawshanada iyo shaqadanada aan u wada gudanaa. wax kastana waxa weeyaan bulshada iyo shacabkan waxa weeyaan aan ka wada shaqaynaa, wixii caqabadana waxa weeyaan sida ay tahay baan u howlgalaa, aan u wada kala qaadanaa. dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab, dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo deegaanada dariska la ah gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kale gobolka Galgaduudna uu ka socdo sidaa si lamid ah dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo kale. maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inaysan cabsi ka qabin in Al-Shabaab ay ka soo tallaabaan gobolka Hiiraan, balse mar walba taxadar dheeraad iyaga ay muujinayaan. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.